sanad kasta marka la gaado maalmaha farxadda ciida jawiga suuqyada magaalada boor waa mid isbeddelaysa markaana saxmadiisa leh boqolaal ku dhaqan qoysaska shacabka ku dhaqan magaalada boor waa kuwa u soo jarmaada si ay caruurtooda uga farxin lahaayeen haddaba maraansaaka booqasho ku tagnay suuqa magaalada boorama ayaa wax halkaasi nooga warbixiyay habsami socodka shaqe ee wax kala iibsiga qaar ka mid ah ganacsatada iyagu ka ganacsada dharka iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee loogu talagalay maalinta farxadda ciida ayaa waxay sheegeen waxaan joognaa suuqii boorama gaar ahaan suuqii kabaha aad buu suuqu fiican yahay waxaan leenahay shacabka reer boorama dhammaan gebigiina rag iyo dumar iyo caruur dhallaankiibaa la ciidsiinayaa waxaan leenahay farxad ku ciida wanaag ku ciida bashbash iyo barwaaqo iyo caalimad og la cimbiyo cimri dherer iyo caafimaad ku ciida sanadka sanadkiisana ilaahay bashbash iyo barwaaqo allah inagu gaarsiiyo walaal horta ciidihii hore sidan ma ahayn magaalada boorama iminka sanadba sanadka ka dambeeya aad bay u fiicnaanaysaa saddex sannadoodba ciidba ciidda ka dambaysa ayay xoogu sii fiicnaanaysaa marka waxaad caddaynaysaa inay magaaladu korayso inay magaaladu inay dad babaleeshu ku sii badanayaan inay babaleeshu xoogu korayaan inuu suuquna sannadba sannad kaga dambeeyo ka sii fiicnaanaya sannadka waxaan ku soo korinay kabii caruurta aad u cusub dharkii caruurta cusub suudharkii koostiinadii karafaadadii ish calaa alaab cusub baa yaa ku soo kordhinay waxaan weliba leenahay bulshada reer boorama gaar ahaan carwac awaala ku soo dhawaada xaaji xuseen oo ku nool gobolka oodal gaar ahaan magaalada boorama ciiddan waxyaalo fara badan bay kaga duwan tahay ciiddii hore aad bay ugu wanaagsanayd ciiddan inkastoo dhulka iminka duufaan iyo waxyaalo badan ku dhuftay ciiddan way iska fiican tahay sida horena maaha aad iyo aad bay ugu fiican tahay aad iyo aad baa ugu diyaar garoon waxyaalahan baa idina qalaaqaysha arkaysid oo ka mid ah suumanka bakaynayaashan moobeelada caruurta sharbaadiyaasha saacadaha ilaa taakooyinka ilaa beekeemidan wax walbana waa yibinaa bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ciiddan waa ciid wanaagsan ciidii horena way ka duwan yahay magaalada boormanada dad badan baa yimiday oo magaalada badan oo bulsho badan baa ayaa dee isku timiday ciid wanaagsan horeyna u bilaabantay berigii hore tobanka dambe bay bilaabmi jirtay iminka ilaa iyo 14 bishay noo bilaabantay alxamdulilah nimcan ku jirnaa ummadda islaamka iyo ummadda reer boorama iyo ummadda soomaalilana waxa leeyahay rabdaan kariim raxiim magacaygu waa maxamuud muumin dugsiiye oo ka mid a bacdayaasha magaalada boorama oo ku haysta bacdle suuqa bacdayaasha ciiddan haddaan ka warbixiyo ciiddani waxa weeyaan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay horta way ka buuq badan tahay maasha allah waxa weeyaan dee waanad arkaysaano inkastoo ay masiibooniyo waxna jireen haddana waxa weyaan dadku way iska ciidayaan oo si fiican bay iskaga ciidayaan annaguna waxaan u diyaarinay waxa leeya wixii dee agab lagu wax weeyaan ama macwiiso ahaato ama dhar kale ha ahaato wax kasta oo wax weeyaan ciidda lagaga qayb qaadanayay waan u diyaarinay waxyaaladaan u diyaarinay waxaa ka mid a toobabka hablaha ee waaweyn oo weliba dee kuwii hore ka duwan oo ka casrisan oo muraayado iyo saacado iyo boorsooyin intaba wata oo aada u qurux badan baan u diyaarinay waa adigaa arkayo iminka bulshadu waa adigaa arkayo dee way ku buuqsan tahay dee aad iyo aad bayna iskaga fiican tahay dadkuna waxyaaladay kaga duwan tahay wixii horena wax weeyaan shay kasti oo casriyaan keenay oo dharrag hadday noqoto iyo dhar dumar hadday noqoto oo kuwaalatigiisiile oo wax weeyaan ka duwan oo ka waxyaalo fara badan maa walhaan jirin le oo toobka oo kale wuxuu wataa iminka surwaal wuxuu wataa khimaar wuxuu wataa mataqaanaay boorso wuxuu wataa saacad waxa le wax ka maqan ma jirtay saanta kabuun bay u xidhaysaa waa jamaal cumar tubeec telefishinka caalamiga b c 24 tv magaalada boorama